بسم الله أنجو أحمد مهدي عبد الكاهن أنا مواطن سومالي جوجا مقالة كسمايو وحان سلامي يا الوزارة وحوي يا دمان حكومة سومالي ميل جوكتنا أفكستو سومالي بان سلامي يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنت أكدب أتانا ركتلو يكدبتو وحان أكسونا هاي دمان ضد سومالي هنا الشقاقون يري رهو اسكت جرام اسكت عبد العيو يو حيالا نوع عاسم waxaan la sheegayaa in rasuul wasaaruhu uu iimaanayo bari ee markii hore maanta lagu waday waxaan u soo dhaweeynaa 100% baan soo dhaweeynaa rasuul wasaaraha annagoo oo ka duuleyna dadka Soomaaliyeed isku xirnaanshigiisa iyo walaalintiisa iyo midnimadiisa aan markasta jecelahay waxaan soo dhaweeynaa 100% waxaanuna rajaynaynaa nabadgelyada Soomaaliyeed meel la joogo mas'uuliyiinta Soomaaliya in ay xilba ka saaran ay gabcaha isqabsadaan hay'adarta iyo kala fikir duwanaanshaha iyo magaranaysa ay dan jacaylaysiga iska dhaafaan oo ay ku soo dhawaadaan midnimada Soomaaliyeed insha Allah waan salaam idinka magacayga saddexan waa Xamse Cabdi Nuur waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jubaland waxaan soo dhaweynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhaweyn diyaarin isugu jirto iyo maaratay qabanqaabo u haynay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxaan leeyahay ra'iisul wasaare soo dhawow dalka waa dalkaadi waan maaragtay dawladdu waan taageersanahay maasha Allah dawladdu waa dawladeenii inaad maaragtay imaato shacabkaadi u timaado la hadasho baahiyooda dhageysato oo waxyaabaha aad iyo aad aan ugu baahanahay marka waxaan oran lahaa aniga ra'iisul wasaaraha inaan soo dhaweyno shacabka gacmo furan soo dhaweyno maaragtay wax Allaah wixii dawladda deegaan la garab istaagin Soomaalida waxay ku maamahdaa dal dadkiisa dhistaa marka Soomaaliweyntan waxaan ugu baaqayaa in dawladda ay garab istaagaan mar walba dawladooda ay la jiraan maaragtay si aan maaragtay annagoo hadafkeena wada gaarno dawladda garab taagan anigu waa Axmed Nuur Yuusuf Cabdi kana tirsan shacabka Soomaaliyeed ra'iisul wasaare waxaan kugu soo dhawaynayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soo dhawow welcome aad iyo aad baa dalka iyo dadku kugu baahan yihiin wajiyadaana farxad badan baa kaa soo horeysa dhankii loo eegaba soo dhawow soo dhawow soo dhawow.